maadaama aan hore u soo sheegnay inaanad waqti kugu filan aanad mar walba u heli doonin ood ku wada qabato hawlaha ku yaala oo dhan qoraagu wuxuu kugula talinayaa inaad naftaada aad isbarto dhaqanka dib u dhigashada wuxuu u bixiyey creative procrastination waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay ama aad isweydiinayso leedahay buuggu gebigiisuba waxa uu ka hadlayaa oo la dagaalamayaa waa dhaqamada noocaas oo kale ee dib u dhigashada ah maxaa keenay inuu dhinacna uu kugu dhiirigeliyo maaha saad moodayso maaha dib u dhigashada laga hadlayay maaha tii uu keenay caajiska iyo wahsigu laakiin waa dib u dhigashada loo yaqaano ta productive-ka ah ee wax soo saaraysa inta ugu badan dadku markay hawlo waaweyn u yaalaan isagoona qofku unconscious oo aanan war u haynin ayuu dib u dhigtaa laakiin hawluhu sidii u kala muhiimsan yihiin uguma xisaabtamo marka qoraagu wuxuu ku leeyahay mar walba waqti looma helayo inaad hawlahaaga oo dhan aad wada qabato maxaa lagaa doonayaa markaa sidii shalay aan sheegnay oo kale inta ugu muhiimsan inaad soo qaadato inta yaryar ama inta aanan muhiimka zaa'idkaasi ahayna inaad dib u dhigato marka wuxuu kugula talinayaa inaad isbarto kelimadda awoodda badan ee la yidhaahdo maya no waxaa jira ninkan caanka la yidhaahdo Warren Buffett waa nin ka mid ah hantiilayaasha adduunyada ugu waaweyn marka xilligan aynu noolahay waxaa la weydiiyey sirta ka dambaysa inuu hantida intaa leeg sameeyo dabcan waynu wada jecelahay inaynu sirtaa ogaano wuxuu yidhi saacadayda aan joogo wax walba oo aanay dantaydu ku jirin waxaan idhaahdaa maya marka waxaa loo baahan yahay inaad dhaqanka mayada aada isbarto wax walba oo kaa leexinaya hadafka aada leedahay waa inaad jawaabta aada bixinaysa ay noqoto maya xataa hadduu naftaada ka yimaado mararka qaarkood siduu ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegayba naftu waxa ay ka mid tahay cadawiyada aada leedahay kuwa ugu horeeya ku jirtaa mar walba is tiraahdo wax faa'iido leh adduunyo iyo aakhiro ku anfacayaba qabso mar walba naftaadu way kaa hor imanaysaa hadhowna waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysaa mayaba horta waxaan yaree kala samee internetka gal kan hadduu qofku xataa waxyaabaha qaarkooda nafteen cudurdarrada qosolka ay noo abuurto haddaad gaajaysan tahay oo kale hadhow markaad dheragtaad qabani markaad dheragtana haddana hadhow markaad aad yar degto iminka waa hurdaysan tahay waxaasoo dhan haddii aanad maya odhanin weligaa hore uma socon doontid markaa isbar inaad yeelato dhaqanka ah maya wax walba oo aanan ku anfacaynin hawl cusub inaad bilowdana waa inay ka dhignaato uun inaad soo dhammaysay hawshii hore markaad wixii hore ee ku yaallay aada meel soo dhigato unbaad hawl cusub aada u gudbi kartaa intaa wixii ka horeeya ilaa inta ay hawshaasi kaa dhammaanayso inaad wixii kaa leexinaya ee sababaya inaad dhexda kaga tegtaayey waa maya weeyaan aada baa u mahadsantihi